gelin mawduuca waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaantiin si guud ahaaneed dhammaantiin cid walba fariin ii soo dirtay ayadoo wax iga weydiinaysa xaaladdeeda caafimaad maalmihii la soo dhaafay alxamdulilah aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ducadiinna ilaahay waa aqbalay alxamdulilah waa caafimaad qabaa maanta waxaan ka hadlaynaa ama aan mawduuc ka diyaarinay masayrka kelmaddan markaan maqalno waxaa niyaddeena ku soo dhici keliya qayb ka mida masayrka sida haweeney ka masayrsan jiritaanka in qalbiga ninkeeda lala wadaagayo waa qayb ka mida masayrka laakiin xaalku sidaas keliya maahan masayrku waa kii nebi yuusuf ceel loogu riday in ay walaalihii ceel mugdi ah ku ridaan ayagoo og in walaalkood ka yar ay dad kale qaadan doonaan ama xitaa ceelka uu ku dhiman doono ayagoo og in walaalkood uu dhiman doono ayay ceelkaas ku rideen masayr dartii sida uu ilaahay suuratu yuusuf ku tilmaamay waxay isdhaheen uqtuluu yuusufa aw taraxuuhu ardan arrinkan waxay u samaynayaan waa yakhlu lakum wajhu abiikum in ay isdareensiiyeen in aabbahood nebi yacquub uu jecel yahay yuusuf in ka badan inta ayaga uu jecel yahay waa sida ay niyadda gashadeen taasoo keentay masayr ay ku dhaqaaqeen falkan in ay walaalkood ku dilaan ayagoo leh yakhlu lakum wajhu abiikum hadduu yuusuf meesha ka baxo adinka keliya ayaa soo hari aabbihiinna adinku idin jeclaan masayrku waa dareen ay adag tahay qeexidda waxa uu yahay laakiin waa dareen uu qofku ka baqaayo waayidda qiimasiinta qof iyo jiritaanka qof saddexaad oo la qaybsanayo ama khatar ku ah sii jiritaanka xiriirka qofka uu jecelya kala dhexeeyo taasoo ah dareemidda wax lid ku ah ama burburin karo xiriirka ama jacaylka uu u hayo qofkan hadduu noqdo aabbihii sida ilmo yuusuf oo kale laba qof oo isqabto laba qof oo si isu jecel noocay ahaadaanba qofku wuxuu ka masayraa waxa uu jecel yahay qiimaynayana qaalina ku ah waana daliil jacayl qof aanan ku jeclayn kaama masayraayo middaas 1000 sadar hoos dhig haddaad aragto qof aanan kaa masayraynin waxay ka dhigan tahay in uuna wax qiime ku haynin sababtoo ah qiimo gooni ah uma lahan jiritaanka xiriirkeenna waxuu dadka kale uga duwan yahay malaha waana qiyaas lagu ogaado qiimaha qofkan aad agtiisa ku leedahay in uu darayn masayr leeyahay iyo in kale hadduu kaa masayraayo qiime ayaad agtiisa ka leedahay hadduu kaa masayraynin agtiisa wax qiimee kama lihid waxaa muhiim ah kala saaridda masayrka iyo xaasidnimada xaasidnimadu waa mid laba qof dhex marto asagoo mid ka mid ah uu leeyahay waxaad aad haysato ayaan u baahanahay ama rabaa waa tamaninta qofkan in uu waayo waxaas uu haysto waxaasuu ku dheeryahay in uu waayo ayaa lagu magacaabaa xaasidnimada waana arrin xiriir la leh in qofkan uu leeyahay wax uu qofkan kale u arko inuu uga fiican yahay hanti mansab jago sida uu ilaahay ku tilmaamay sidoo kale am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih wax kasta oo fadli oo wanaag ah ayaa soo galayo in qofku uu tamaniyo zuulitaanka qofkan fadliga ilaahay uu siiyey nimcada uu haysto wayaan xaasidnimadu waa midaas xiriirka masayrka iyo hoos u dhaca qiimaha uu qofku naftiisa u hayo ka dhaxeeyo daraasad la sameeyay ayaa leh caruurta waa kuwa qaangaarka ah caruurtaas kuwa aanan naftooda ku kalsoonayn in ay uga badan yihiin kuwa kale dareemidda masayr ayagoo ka baqaayo xiriirka saaxiibtinimo ama xitaa kan waalidkood in ay waayaan waxay leeyihiin waa caruurta aanan isku kalsoonayn in ay aad u masayraan ayagoo ka baqaayo waayidda xiriirka iyo ihtimaamka qofkan gaaraan xitaa waalidkoo kale daraasaddaas waxay leedahay gabdhaha ama dumarka si guud ahaaneed way ka daran yihiin dhinaca masayrka wiilasha sida filashada ihtimaamsiin ka badan midka ay kala kulmeen dhinaca kale ayagoo sawiranayo jiritaanka xiriir kale xitaa hadduuna jirin arrinkaanu qofta dumarka ee gelinayo silsilad shaki aanan dhammaad lahayn keeni karana soo afjaridda xiriirkaas halkii uu xoojin lahaa in masayrku isu beddelo shaki iyo mashaakil aanan dhammaanaynin sababna u noqdo soo afjaranka xiriirkan masayrku wuxuu gaaraa marxalad uu qofkan masayrsan ku kaco falal bahalnimo ah
taariikhda waxaa jiro dhacdooyin badan dumar badan oo dilay raggoodii rag badan oo dilay dumarkoodii sidoo kale walaalo cadaawad isu qaaday masayr dartii ayagoo leh waalidka kan ayuu jecel yahay waa haddii waalidku mid u janjeero ka badan kan kale waana qodobka ugu muhiimsan u baahan in si fiican loogu baraarugo carruurta in aanan loo kala eexanin in aadan siinin mid shay aadan siinin kan kale wuxuu keeni cadaawad xitaa saamayn ku yeelan doonta mustaqbalkooda fog markay waaweynaadaan in ayna iloobi doonin oo uun labadan qof cadaawad meelay ka imaadday ayna aqoonin ay isu qabaayaan waxaana sababayo masayrkaas ay ka masayreen in waalidkood mid uu uga eexday kan kale xitaa waxaa la dhahaa ciyaalka iskuulka kale hadduu natiijo fiican keeno ha siinin abaalmarin midka darajada fiican keenay adigoona siinaynin sidoo kale kan aanan keenin darajada fiican arrinkaanoo keenaya sidaan sheegnay cadaawad aanan dhammaad lahayn masayrka labada isqabo waa shay muhiim ah aad iyo aad weliba laakiin caqliyaysan masayrkaas waa waxa kaa soocayo bahda geesaha leh in aadan dugaag ahayn waa masayrka laakiin waa masayrkee waa ogaan doonaa masayrka ka imaanaya ragga waxaa lagu tilmaamaa darajooyinka ugu sarreeya raganimada iyo qiimo siinta qofta dumarka waana qalbiga dhaqaaqaya ee xiriirka labada qof markuu masayrku dhinto waxaa dhintay xiriirkaas halkan loolama jeedo kalsooni la'aanta shakiga aaminid la'aanta sida filashada khiyaano arrinkaas laguma tilmaami karo masayr masayrku sida uu leeyahay David Boss oo ah khabiir dhinaca cilmu nafsiga Maraykana wuxuu leeyahay masayrku markuu gaaro meel sareyso waxa ka dhalanaya falal aad u xun wuxuu leeyahay inta badan falalka dilka ka dhaxdhaco lamaanaha isqabo waxaa sabab u ah masayrka daafaha caalamka inta badan falalka dilka ee dhex maro lamaanayaasha isqabo ama ayaga xitaa kuwa saaxiibada isla yihiin isla socdaan dilalka ka dhaxdhaco waxaa sabab u ah masayrkan masayrka waa furaha xiriirka labada qof ka dhaxeeyo waxa xiriirkaas qiimaha u yeelayo waa masayrka laakiin masayrka dhexdhexaadka sida aan soo sheegnay aanan ka gudbaynin xuduudkiisa masayrku hadduu ka gudbo xuduudka loogu talagalay ee dabiiciga ah wuxuu isu beddelaa shaki kalsooni la'aan keenahaya ugu dambayn in uu burburo qofka masayrsan wuxuu dareemi ama dareennada uu dareemaya waxaa ka mid ah cabsi caro kicitaan in uu thawaraan sameeyo uu kaco kadibna ay macquul tahay in uu fal natiijadiisa dambe aad u lidato uu geysto sidoo kale in uu dareemo murug ayaa ka mid ah calaamadaha masayrka sida caadiga masayrka laba ayaa loo kala qaadaa masayr dabiici ah waana midkan aan ka sheekaynayna oo aan leenahay waa muhiim waa midka dabiiciga ah ee ku salaysan qofkan in uu qofkan kala jecel yahay qiimo weynna u hayo kuna dadaalahayo in uuna qof kale soo dhexgelin qof kastana wuu dareemi karaa qiimaha uu leeyahay haddii aad tahay rag ama dumar markii dhinaca kale uu ku dareensiiyo in arrinkaas uu ka masayriyey waxaad dareemaysaa inuu ku jecel yahay qiimo weynna kuu hayo masayrka labaad waa midka aanan dabiiciga ahayn ee keenaya cudurrada nafsiga ah shakiga ku kalsooni la'aanta in qofkan taleefon xitaa dad ay saaxiibo yihiin ama dad caadi hadduu la hadlaayo aad ka shakido oo 24 saacaad ku jirto feejignaan yuu la hadlayaa ama yay la hadlaysaa arrinkan waxaa lagu tilmaami karaa masayrka kiisa xun wax walba noloshan waxay u baahan yihiin in ayna xadkii loogu talagalay ay dhaafin wixii aad ku dari lahayd oo aad ku soo kordhin lahayd comment ku cabir kuna saabsan arrinkan masayrka